bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegana xafladii calimasaarka suldaan maxamed axmed sheekh cabdinuur kaasi oo ka mid ah salaadiinta beelaha soomaaliyeed waxaana lagu calimasaar hoteelka daarasalaam ee magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka jarar. xafladani oo ahayd mid si heer sare loo saagaasmay islamarkaana si wanaagsan u dhacday ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaasyo salaadiin garaado maamulka gobolka culimaudiinka qaybaha bulshada. haddaba xafladani ayaa waxaa ugu horeyn ayadaha qur-aanka kariimka ku furay sheekh maxamed irshaad. yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. waxaana geestooda mikrofonka iska daba qaatay salaadiinta garaadada ugaasyada culimaudiinka qaybaha bulshada maamulka gobolka jarar. waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay garaad bashiir garaad axmed garaad maqtal. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد marka koobaad mahadona waxaa iskale ilaahay subxaanahu watacaala inoo saamaxay inaynu isugu nimaadno fursaddan tadaqaaliga ah aynu ku yagleelayno ama aynu ku dhisayno hoggaan dhaqameed cusub oo kusoo biiri doona bahda hoggaanka dhaqanka. aan rajaynaynana inuu wax badan inagala qaban doono. marka labaad waxaan anoo ku hadlay afka dhaqanka gobolka jarareed waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo dhammaan salaadiinta iyo waasyada iyo marti sharafta inooga timid gobolada dariska ah inuu walaalahannahay inagala soo qayb galay xafladan oo qaarkood socdeen usoo galeen ayaan kusoo dhaweynayaa meeshan. sidoo kale dhammaan martida kasoo qayb gashay ee soo buuxisay hoolgankada waxaan leedahay kusoo dhawaada gacmo furan magaalada dhagaxbuur gobolka jarareed iyo xafladda aynu joogno kusoo dhawaada gacmo furan. intaa kadib waxaan jecelahay inaan iska soo gaagaabsano maadaama waqti yar aynu haysano oo aan doonayno xafladda inaan soo gabagabayno inta ka horeysa qadada haddii ilaahay raalli ka noqdo. suldaanka cusub aynu caleema saari doono haddii ilaahay yidhaahdo suldaan maxamed axmed sheekh axmed nuur sheekh cabdinuur insha allah waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku asturo xilka culus ee loo dhiibi doono maanta haddii ilaahay yidhaahdo inuu ilaahay ku asturo. waxaan kaloo u ballan qaadaynaa aniga iyo inta ila midka ah inaan kusoo dhaweynayno gacmo furan inaan ku siin doono gacan hawsha culus ee loo idmaday maanta haddii ilaahay yidhaahdo loo idman doono. waxaan kula dardaarmaynaa oon jecelahay inaan u ifino waxyaabaha ka horeeya xoogaan buu kolley ka yahay oo ummaddan buu ku dhex nool yahay. kolkii horena isagunba laga yaabaa inuu reerka taladiisa uu kuru ahaa. sida aynu la soconno hoggaanka dhaqanku waa mas-uuliyad culus weeye. qof inta badan magacan bay u isticmaalaan laakiin waa hoggaanka ugu sarreeya ee reerkaa weeye. dowlad isagaa u ah, dhaqan isagaa u ah, kun isagaa u ah. mar hadday sidaa tahay waxaa hor iman doona go-aamo kharkhadhaadh baa hor iman doona. go-aamo sida hadda maanta loogu sacbinayo aan loogu sacbin doonin baa hor iman doona. marka ay noqoto inuu tala galo gari laba nin kama qoslisaa la yidhi. markuu go-aan qaato qayb unbaa ku farxi doonta qaybna way ka hor iman doonta. dhaqanka maanta jirana waxa weeye garta ninka laga rida ama ayna dhinaciisa u dhicin cuqad iyo colaad buu qaadaa. dacaayad buu meel lasoo fadhiistaa. dacaayadaas mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qofka hoggaanka ah. shaqada uu qabanayo iyo go-aanka uu qaadanayo arbay waxaas kaaga yimaadaan oo ama uu ka warwareegaysto inuu hawsha galo ama hadduu galo go-aan saameyn leh ama saameyn cid kale ku yeelatay inuu ridaa laga yaaba. waxaa laga rabaa qofka hoggaanka ah sida isaga garashadiisu siiso ee uu dar ilaahay ugu arkay inay xaq u tahay isagoo ilaahay tala saaranaya in uusan ridigar eexo go-aanka uu qaadanaya go-aan uu noqdo go-aan ku
كردستان مارتي عدالة إلهينا وتوكله وأن أغنى وقاته وسكفكرين وحا إيمان دولا إيا وحا الأولاد دولا إنه سكفكر تاسنا كل دردار بينا ومقرب تاقلنا هاي وانقل شقيننا وانصوق عبينا وحان شعلهاي سلادين بدل باجوكتا سلادين تانينا وقتي وواسينا وقفور بوا لبنسي كالمدور كسور دو وانقلين هاي كسور دو وقعوا فرن وانقل شقيننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما دام وقته يري هاي إنا واحد مرتدو كهذا الله أوشان طلاء أي نقول نمد أنا وحنا يسيدي قرأت كهذا المجمع قبل كشرر ما كهذي أنا ولا شررتي ما كمل هاي أنا ولا تدويرها أنا بدك السود وين بدك حسود وين ما كمل وجرب أنا كمل هاي لكن السود ولا لا مرتدا أنا مش كذا كأني يتزيد مراك كاتب أنت marka haddaan usoo wada xaggan waxaa weeyaan runtii saldarada siday dawladdu u dhisan tahay gobollada iyo wixig iyo meel kastaba iyadu isugu xidhan tahay yaa loo baahan yahay salaadiintuna iyagaa dawladda ka wada saraysay inay isku xidhmaan hawl saynu maantanba isugu wada nimid hawl kasta nin waliba meeshuu joogo isagaa suldaanka ugaaska garaadka ah mana ah reerkaa uu ka soo jeeday meel kastuu joogo hawshu la kulmaba isagunbaa mas-uulka ah taasaa lagu yaqiinay salaadiinta imankana insha allah tii waan samaynaynaa suldaankuna waa xoog noo soo biiray waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay waxaan annaguna ballan qaadaynaa suldaanka wixii meeshii annagana kolba naga khuseeyaan naga soo mara inaan garab u nahay iyadoo salaadiintoo dhani dhammaantood ay garab ku yihiin ama garaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo waa garabkaaga weeyaan waxaad tahay dawlad dhisan baad ku soo biirtay mas-uuliyad weyn baa siduu garaadku sheegayay lagu dhiibay annaguna intaanu kaaga sii horreynaan kaaga dharroonay gacan buuxdaanu kaa siinaynaa ilaahay kiina anfacee garab buuxa noqda ummaddiisa anfaca allaha kaa dhigo dhammaanteenna waa inaan u wada ducayno ducana ku taageero taliya tilmaanna kolba meeshuu joogo inta la joogtaa ay kollay uu kusuu garaadku sheegayay waa ninku soo jira howlaha reerka laakiin haddana meelaha u baahan inay inagu sii bislayn inaan gacanta inaa loo baahiyay marka anu waxaan ballan qaaday anoo charity kamid a inaan haddii aan hado sidaa garaadku ku ballan qaaday anaguna aanu gacantaada midignahay marka waxaan aad ugu faraxsanayay maanta inaan dhagax buur aan dhexdeeda aan joogno oo aynu ku dhisayno suldaanka kuwa badanoo hore waan kusoo dhisnay marka sidii aan kolka hore lahaa waxaan idinku soo watiyaa marka dambena salaadiinta meelaha nooga timid ergada ah aadna waan idinku mahad celinayaa. الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المدشان قروح بدن ملقاها هي ماموسكو كم وقضه آد من مركب كوباد وسلامية وحا ما أنت هل كان يسوون نمي الرناد في عن أو الرنت الرقنك على مسار كسلطان كاسو نقون دونا سلطان كم إذا سلادين تدقنك يقول كشر حفلة على مسار كسيدة في عن لوجس الشقيي وحمانت ينوجونا وعلى مسار كسلطان محمد أحمد الشيخ عبد النور إلهي وحنقبر يا إنه حلك كواس تروه وأول بدو عدا يا كورسة إله الرحمن كاو حنقرر شيء يا إنه نقض السلطان دعادي سي كرامة يسوشقيسو والله الشقيو oo si xarraga leh oo qurux badan diinta iyo dalka iyo deegaankiisa khaasatan gobolka Jareer aanu ka soo jeedno dhamaanteen inuu ugu shaqeeyo waxaan rajaynayaa inuu noqon doono sida loo soo xulay nin qarta iyo qoorweynta iyo waxgaradka iyo talaqabeenka halkan isugu yimi ninka ay dhaafin waayeen inuu isaga maanta noqdo kii reerkan hogaamin lahaa kamidka gobolka Jareer in Ilaahay uu ku asturo xilka waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu garbaha qaban doono waa shaqo cusub waa albaab cusub waxa weeye dhaqanku waa waxaynu ku soo nabad iyo caanamaalay maanta halkaynu joogno waa garanaysaan dhaqanka waxa loo baahan yahay in lagu toosiyo dadkeena oo dib loogu ururiyo oo wixii dhaqanku ahaan jiray iyo milgaha umadeed aynu lahaan jirnay horumarka iyo casrigana in lala jaan qaadsiiyo loo baahan yahay taasi waxay u baahan tahay wada shaqayn fiican iyo in la is aamino oo aan la kala xiisa dhicin durbaba had iyo jeer waxaan noqonaa qofku markuu cusub yahay ama hore waa lala ordaa
marka dambe uu hawlgalo go-aanu ridayaa waxaa iska jirta had iyo jeer in marka dambe ay badh noqdaanba inay had iyo jeer maaragtay lugta yaro qabtaan. waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo taas, in suldaanka lala shaqeeyo oo sidaa maanta ay isugu raacsannahay dhammaanteen inaynu ula shaqeyno. waxaan ku nuuxnuuxsanayaa aan ku celinayaa in ilaahay ku asturo xilka, ducadaasaan ku celinayaa ilaaha raxmaanka ha ku asturo. aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. erayga iyagu iska kooban yahay maadaamaanu safar u baxaynay xaggii jigjigana laga sugayaa. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. شركة قروحة بدن halkan isugu yimid dadka fadhiya in walba magaciisa iyo isabkiisa ku salaaman yahay. xaflad aad iyo aad u qurux badan baad noogu yeedheen nagu soo dhaweyseen. dabcan ugaas uu sheegaya waa annaga weyn nagu soo dhaweynayay. aad iyo aad baad umahadsantihiin rajareed sida qiimaha faraha badan leh ee aad noogu soo dhaweyseen martiqaadkan. suldaanka la caleemo saarayo suldaan maxamed waxaan u malaynayaa dood fara badan oo hadda halka nooga furan ma jirto. labadii oday noogu horreysay baa nagu filaa garaadka iyo waas ku xigay in lagu daayo intaas yaa annaga nagu filayd. suldaanka waanu ku ducaynaynaa, waanu kula darmaynaa. libaax baa labada dhawood lagu dhiibay ilaa qiyaamahana kula soconaya. saad isaga xajisa isaga ilaaliso waa hawl adigu faran weeyaan. yani dhibkaa kaaga sheekeynaya. dheefi ma taalla halkan baan u malaynayaa ninka suldaan reer looga dhigo dhib baa loo dhiibay. dhibka allaha kugu asturo, allana ha kuu fudeeyo. salaadiintii hore siday kuu ballan qaadeen baanu ku ballan qaadaynaa oo wixii tabar iyo taag baa kula garab istaagaynaa. suldaan islaam baa tahay, islaamka o dhan baad suldaan u tahay. soomaali baad u tahay, daarood baad u tahay, kablallex baad u tahay, kuumadaad u tahay, absamaad u tahay, ogaadiye baad u tahay, maxamed subeer baad u tahay, reer saaq baad u tahay, qoyskaad ku aroortay baad ku tegaysaa. intaasoo dhan baad suldaan u tahay. ninka isamkii meesha uu joogo isaga boqorna ka ah, ugaasna ka ah, taliyana ka ah. meeshaasna waxaa laga baahanya marka hadda meel kasta oo joogto dadka islaamka ah iyo dadka muuminiinta ah iyo bini aadamkaas aada odayga u noqotay sidii uu garaadku kula darmay ugu horreysay daa'iman mar kasta hawsha ku qabsata inaad ka fiiriso adigu manduurka xaqa ah sida cadaaladdu ay tahay. cadaalad ilaahay baa haya, ilaahay baana caadila. inagu bini aadam baa nahay, wax yar baynu ka fulinaa. waxaa yarka ah inaad ku cawl adeegto oo ra'yaagu mar kasta uu dhawaado dhinaca cadaaladda inuu dhawaado. hebel baa kusoo dhowraya iyo bahebel ayaa sidaa ku dhahaysa aad ka cawl adeegto. intaasaan kugula talinaynaa, kula dardaarmaynaa. ilaahay hawshaa kuu fudeeyo. ilaahay xilka aad qaaday xalay iyo maanta isku mid tihiin, laba nooc baad kala tahay. maanta xil adag baa ku fuulay. xilkaas waxaanu kugula baryaynaa, ilaahay kuugu baryaynaa ilaahay inuu kuu fudeeyo, ilaahay inuu kugu asturo, ilaahay uu kala dhigo kii aan ku fashilin. intaasaanu kula darmayna kugu ducaynaa. aad iyo aad baad mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله إلهي باكم مهدنينا إلهي با مهد ماتن الله وسناتي ثم وحنكم مهدنينا ولا لها سواء قاسم حفلة قروح ضبضان نقو مرتقاضي وانا مهد علينا سيدا في عنو قاسم يا قيبنا يا هذا الكاب واسم الله شيئا وضياشا وحا اسكيغا في الله لبدي وضيوا قراتكي واسكو الرئيو qofkii laba hadday naga hadlaan kuwaasaa matali lahaa. laakiin waxaan u malaynayaa waana lagu ixtiraamay hadalka inaan qaadano. waxaan leeyahay marka koowaad suldaanka iyo beesha caleemo saaratay hambaliyaan leeyahay. beesha maxadroon beelweynta marka waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa. guud ahaanna gobolka jarar baan u hambalyeynayaa iyadoo dadka kasoo jeeda. suldaan baa inagu soo biiray, khayr buu la soo kordhinaya ilaahay dankiisa. waxaan u dardaarmayaa dhinaca sheekh uu ka hadlay oo ahayd dhinaca dacwada. inta kale odayaashu way ka hadleen. waxaan leeyahay barnaamijkaas suldaanku dadka ka qayb qaata ha ka mid noqdo. dadka soomaaliya hadda ee dariskeena inta badan
dad aqoon diineed ay ka dhigtaan salaadiinta oo xagga diinta u adeega dhinacaasi hadda aada u xushaan marka inuu noqdo nin marka diinta u adeega oo dacwada fuliyo oo macallimiinta qur-aanka ee xufaadihi iyo culimada waaweyn aada ula saaxiibo oo dhinacaas wax badan ka qabtaan rajeynayna ilaahay idankiise dhinaca kalena waxaan leeyahay dardaaranka odayaasha u dardaarmeen waan u dardaarmaynaa jarar guud ahaan salaadiin badan iyo dad xaflado badan baan kasoo qayb galnay isaguna hadda wuu u dambeeyaa odayaasha waxaa la jira iyo salaadiinta inay gacan siiyaan ninku markuu cusub yahay waa la xos oo wuxuu u baahan yahay in la xos bixiyo la gacan qabto marka xagga odayaasha waa soo dhaweynaynaa ilaahay idinkiisa kale madashayna keenay maanta waa meel runtii aada u qiimo badan suldaanka maanta la calami saarayana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay ku asturo xilka ammaana loo dhiibayaa wax bilaasha maaha sida uu garaadku sheegay waa shaqaa dhowtoole maanta sida u socobtamaya beritoole markay timaado go-aan iyo hadal u yimaad adag rag fara badan baa laga yaabaa inay dib uga noqdaan marka waxay la tahay aan u wada duceyno midayna saaranna mas-uuliyadayna saaran waxaa weeyaan ammaanada la saarayaa wuxuu ammaano u yahay qoys walba ama qof walba mas-uuliyad baa ka saaran dhammaanteena xilkana saarana waxaa weeyaan inaan ka rur sheegno oo aan ilaahay uga cabsano cabsida ilaahay aan la kaashano wax fudud maaha waa wax maanta qiyaamo qofka la weydiin doono waxaa maanta tunka loo saaray waa arrin xil adag oo qiyaamaha la weydiin doono oo ammaanadeeda wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka sameeyey iyo sida ugu dhaqma isaga cadaaladeeda iyo ilaalinteeda intoo baahan waxaa hadal kusoo koobayaa ilaahay haynaga dhiga kuwii alla uga cabsooda mas-uuliyaddan la saaray isagana ilaahay ha ku asturo xilkaa sudaanka kii ka soo baxa ee wanaag dadka u kaalmaysta ha noqdo cabsiga ilaahayna markasta aan dadaarmay nafteeda iyo naftiisaba iyo dhammaanteen mina ilahay uga cabsano cabsi ilahan kaashano taasaan guul ku gaari karraa waxaan ilaah ka baryaa dhammaanteen insha allahu tacala meesha aan joognahay ammaanada saaran dhammaanteen ka soo baxnaa ilahay hortiin insha allahu tacala assalamu calaykum waraxmatullah salaadiinta iyo caaqiliinta iyo odayaasha iyo culimada sheekh cabdullaahi waa sheekhaygii weynaa waxaan filayay inuu meesha yani kelmada ka jeediyo wuu leeyahay insha allahu tacaala ha wuxuu lagu waaniyey hadda kahor sida hadda la sheegay waa inaad ka dhigtaan bui haddaa salaadiina tihiin dad muslimiina dadkeenna weliba gaar ahaan dadka tuulayaasha jooga wuu baaba'ay taajara baabiisay xoolihii way ka baaba'een iyagaa raacaynu neefka usoo raytaa ma doonayaan arrimaha in laga howlgalo yaan aada u jeclahay arrimaha laga howlgalo tuulayaasha dadkii joogay iyo qabalayaasha wuu baaba'ay iyagana gacantooda isku baabiiyey taajara loo geliya aroortii si uu bilaabo xoolagama raacayo halkaasaa dada gabalku u dhacaya xoolana ku fakaraya war arrintaa laga fikir dhan way ugu ogyahay anigu arrintaasaan ku dardaarmayaa ugaasada iyo salaadiinta iyo shirku uu mahadsan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd dacooyinkii iyo dadaalkii iyo dardaarakii ba allah inoo aqbalo aad baa meeshan xaflad aada u sharaf badan oo qiimo badan baa meeshan ka socota waxayna ka muuqataa ifafaalihii ijaabada maaragtay qofka ahalka ee suuban ee munaasabada u ah ifafaalihiisi waa ka muuqda meesha sida loo furiyo sida loo wado iyo sida habboonidadu ay tahay ninkaa waan u ducaynay waana la dardaaranay alxamdulilah sidaasaan leenahay ta kale haddii uun hadal aan laga tegaynin oo hadda kulley annaga waxaanu nidhi kolkii afiif baan dhiibanay oo laba nin hadday noo hadasho kifaayaan nahay laakiin haddii fursada la isa wada xusay anuu hal qodobo maan hadda odhanayaa suldaanka sidiisa banaanba wuxuu naga mudan yahay marka koowaad in loo duceeyo lana tilmaamo lana gacansiyo u baahan yahay intaas inooga baahan yahay anu tilmaamihii faraha badnaa waa la wada sheegay laakiin hal tilmaama ku daraya salaadiinta iyo hogaamiye dhaqameedyada deegaanka soomaalida waxaa ku badan oy caado ka dhigteen inay siyaasadda u daba ordaan siyaasadda unbay raacayaan siyaasadda iyo salaadiintu waa laba kala nooc wey hogaamiye dhaqameedku bulshadu u xilsaaran yahay bulshadaa loo xilsaaray bulshadaa loo sharaxay bulshadu ka mas-uul yahay dhibaatada asaga gurigiisa ahee isaga ilaahay uu ka xilsaaraya loo doortay intuu saluugo inuu siyaasadda u kaco oo xaggaa kore usii kaco oo wixii ka yimaado afka u dhigto sidaas arrintaasa inagu badan anugu waxaan odhanayaa oo keliya haddii aan idhaahdo salaadiinta wixii maanta inta maanta maqlaysaan hadalka wada suldaanka keliya uma lihi anugu anaga kow ka ah anugu labada magacba waa sitaa oo hadda
sheekhna waa la igu yeedhay ka kalena waa la sitaa odayaashii alla socday kolkay sidaa tahay waxaan ku waarinayaa dadka kow ka ahay aynu bulshada daryeelno oo bulshada ka warhayno oo bulshada dhibaatadeeda intaynu ogaano aan u gudbino siyaasadda kolkaasay siyaasaddu xataa noqonaysaa siyaasad wax qabato oo toosan oo ummadeeda ka warqabtay noqonaysaa bulshadeena cidi kama warqabto innaga u xilsaaran ama jigjigaha abaadso meeshii la doonaan inagu u siyaxnaa intaasaan anigu odayaasha aan odhanaya hogaamiye dhaqameeyada guud ahaan waxaan leeyahay shaqadeenna inagu aan qabano oo dib ugu dhaqan waa dhaweyd waxaan hoos ugu dhaadhacay gobollada iyo degmooyinka bulsho dhan baan u tegay oo aan isba ogeyn dhalinyaro dadkii soo kici jiray jiilka ahay dhalinyarada ahay ama diin baran jiray ama tacliim baran lahaa ama xoolo dhaqan lahaa say u dhan yihiin baabuur oromaya ka imanayo oo jaad wadaa la sugaya intaasaa la sugaya neefkii xoolihii dadku lahaa wax dhaqanaya male xoolihii waraaba ka wada dharkay ama se wayba wada dayacmeen tijaaro male barashadii iyaroo qaliilahoo waalidkood ku mintidee baa uun hadda dadkii wax ka barata marka dayacaad fara badan dayacaadaasina waatay hogaamiye dhaqameedyadu meeshay dadka ka dayactiri lahaayeen halkaasay ahayd haddii bulshada laga soo bixi waayo dad fayow oo lasoo barbaariyey oo dhaqanku soo toosiyey oo jaadka iyo saaqidnimada inta lagala dagaalamay ama wax la baray ama rashiid laga dhigay oo tud diineed iyo tud dunawiba wax lagu soo tacliimay haddii bulshada kasoo bixi weydo siyaasaddu waxba keeni mayso halla ma keenayso waxaan kule markaa waxaan leeyahay dardaarka intaasaan inoogu daray allaha inoogu wada anfaco kow aniga ka dadkaas hadda sidaa u sheegayo waa suldaankana waxaanu leenahay dee ilaahay ha kugu ciseeyo meesha allahna ha kugu asturo kolkaanu bariga u kacno meelaha kolkaan soomaalida tagno kolkay salaadiinta magaxsa ay calaamasaarayaan iyagu waxay yidhahdeen suldaanow saddex iska ilaali bay yidhahdeen ammaana ila meesha u imanaya ko wixii arkayo anaa iska leh wixii dadka u dhexeeya haddii lagu dhiibiyo haddaad maqasho arkayo anaa leh iska ilaali bay yidhahdeen idhahoo la igama dambaynayona iska ilaali bay yidhahdeen haddaad kelima tidhaahdo dadku inaa lala taliyo u fiican yahay talada hadiidin bay yidhahdeen haddii aad tidhahdo kala halkaloo saddexaad baa isaguna la jira saddexdaa qodob bay dadka kula dardaarmaan arkayo anaa iska leh idhahoo la igama dambaynayo ani laylamaba taliyo saddexdaa iska ilaali bay yidhahdeen nin kastoo intanada odayaasha ee magaca leh intaasaana wada saaran anu guud ahaan waxaan uga hadlayaa dhaqanka hogaamiye dhaqameedkaan uga hadlayaa ducadeena dadkaan ula jirnaa intaa dardaaragaan waan ku daray asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bacda salaam waxaan leeyahay suldaanka ha noqdo suldaankii lagu reeyo allaha ka dhigo suldaanka wixii talaa waa la bixiyey waanu ducaynaynaa waxaan leenahay xilka lagu dhiibay allaha kugu asturo waa suldaan loo baahan yahay hawl weyn baana u taalla in oo maaragtay hawshaas oo in badan bannaanayd in uu maaragtay hawshaas sida uu sheegay doctor maxamuud uu sheegay beesha afarta af ku hadasha beesha reer maxadroon siduu u soo ururin lahaa waa hawl weyn oo aada weyn beesha soo diyaarisana waxaa looga baahan yahay dee waxaa hawshaa faraha badan tan iyo orome iyo carabba la sheegay inay ku kala nool yihiin hantidii lagu soo ururin lahaana dee beeshaa looga baahan yahay wixii salaadiin ee maaragtay ka qayb galaya iyo ogaasiyo iyo garaadadana dhammaantood waa looga baahan yahay iyadana sidaa daraaddeed waxaan leeyahay suldaan soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow waxaan sidii salaadiinta hore sheegtay ama ogaasyadii ama garaadadu ay sheegeen aan annana ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno annagoo ah gobolkii jarbeed ah suldaan soomaaliyeed suldaan kuumade suldaan ogaadeen suldaan daarood iyo suldaan maxamed subeed annagoo ah oon kula shaqaynaynaa gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa waxaan leenahay allaha kugu anfaco allaha kugu asturo kii xilkaa loo dhiibay guta oo cadaalad ku gutana allaha kaa yeelo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daba intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay bulshadii kasoo qayb gashay siday u arkeen iyagoona kula dardaarmay suldaanka inuu ilaahay xilka ku asiro islamarkaana uu si daacadnimo ku dhahan tahay u shaqeeyo si heer aad u sarreeya leh oo si fiican loo soo agaasimay oo waxgaradkii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo mas-uuliyiintii oo dhan ay isugu yimaadeen duca badan iyo si aan inaba caadi ahayn ba u dhacday isaga waxaan kula dardaarmayaa marka horeysa inuu ilaahay ka cabsado inuu noqdo suldaan diimeed suldaan diinta islaamka iyo dadkii uu xilka u qaadayba uu waajibkiisa suldaannimo ku guto isagoo ilaahay ka baqaya
dadkii soo doortay la tashanaya waxgaradkooda guddiya samaynaya sidaasaan kula dardaarmi lahaa isagana بسم الله الرحمن الرحيم ومالين فرحاديد aad iyo aad baan faraxsan lahay waxaan ku faraxsan lahay doorashada suldaanka beelweynta reer maxadrool suldaan maxamed axmed cabdinuur sheekh cabdinuur aad iyo aad bay xafladuna si qurux badan u dhacday taas oo aan aad iyo aad ugu faraxsan lahay isagana waxaan kula dardaarmi lahayn inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa waa anfaca waxaan kaloo kula dardaarmi lahayn inuu si daacada oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay uu maxaan ku lahdaa bulshadiisa ugu shaqeeyo aad iyo aad baan ula soo dhaweynaynaa runtii xafladdu iyo say u qabsoontay iyo quruxda leh ee u dhacday alxamdulilah baan leenahay alxamdulilah ilaahay baa mahad leh ilaahay baan ku mahadinaynaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم magacaygu waa muniir maxamuud raage waxaan ma garanaysaa ka soo qayb galay xafladan ballaaran ee ma garanaysaa lagu caleema saarayay suldaan maxamed suldaan axmed sheekh nuur aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu xilka ilaahay ku asturo waa xil weyn jimaadka allah dhaaf dambigeen iyo kii waalidiinteen iyo kii muslimiinta iyo kii muslimaadka allah dhaaf iimaan allah inugu nooleey iimaan allah inugu dilo iimaan allah inugu nooleey iimaan allah inugu dilo allahumma salli ala sayidina muhammad danteena guud iyo teena gaar ba allah inoo islaaxiyo allah inoo hagaajiyo اللهم صل على سيدنا محمد واتهي داوديال انتاسي waxaa noogu dhow barnaamijkii gaarka ah ee ku eegaynay xafladda calaamasaarka suldaan maxamed axmed sheekh cabdinuur kaasi oo ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed isla markaana lagu calaamasaarey hoteelka Daar es Salaam ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jar barnaamijka xagga dawladda telefishinka nabad waxaan idin soo jeedinay anigoo Khadar Maxamuud Baraara dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Qaasim farsamada waa injineer Sarabta baantana waa injineer Nuuraddiin intaan barnaamijkan caynkiisa kulmi doono waxaan kaga tagnaa sida iyo amaan Allah